warqad qoraal ah oo ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyay jadwalka doorasho kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 17aad ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay gudaha magaalada Garoowe. Guddiga ayaa soo saaray liiska 10 kursi oo ah kuraastii ay horey Puntland u shaacisay inay ku bilaabayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. 2 ka mid ah ayaa kuraastani waxaa si gaar ah loogu xiray dumar, kuwaasi oo lambaradoodu ay kala yihiin hob 232 iyo hob 94. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa u kala saaray doorashada kuraastani 2 qaybood oo ka kooban 5 xubnood sida lagu muujiyay warqaddan ka soo baxday. Doorashadan ayaa qaybteeda koowaad waxaa la filayaa inay dhacdo 22-ka bisha Janaayo, halka qaybta kalena doorashadoodu ay dhacayso 25-ka bishan sida ku cad jadwalka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Puntland ayaa sheegtay in muhiimaddu ay tahay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska cusub ee ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran. Inta badan maamul goboleedyada ayaa haatan soo saaray liiska xubnaha ugu horreeya ee la dooranayo golaha shacabka kadib shirkii Muqdisho, waxaana kuraastani ugu badan ay soo saartay Galmudug oo xalay ku dhawaaqday in ay hal mar qabanayso doorashada 22 kursi. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 4 cisho ah si kadib loo gudagalo doorashada madaxweynaha oo ah midda ugu muhiimsan. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.